gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweyne. Haddaba wariyeena Maxamed Cabdi Badiil ayaa warkan noo soo diray. Kulankan oo dhowr saacadood socday ayaa waxa uu dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka ee gobolka Hiiraan. Kulanku waxa shir gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Calaale wuxuuna kulanku ku saabsanaa isbarasho maadaama gudoomiyaha uu cusub yahay. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay, isla markaana faahfaahin ka bixiyay waxa uu kulan ku saabsanaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Calaale. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalo dhowrkii maalmood ugu dambeeyay ka dhacay deegaano hoos imaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isla markaana u dhexeeya xadka kala qaybiyay goboladii Hiiraan iyo Galguduud. Wuxuuna kala hadlay hay'adaha samafalka in dadkii halkaasi kusoo barakacay in ay deeq gargaar ahay gaarsiiyaan. Ujeedada aan ula shirnayna waxay ahayd isbarasho furan oo ah markii ugu horreysay oo nasar aragno hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inaan isbaranno oo ujeedadeena isku cusub yihiin kana mid ah hay'adaha muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo runtii faa'iida nooleh inaan maaragtay isbaranno. Qodob qodobkaas ayuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno sidii maxaan ku rahda aan isku barbar joogsa lahayn maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha gobolka howlgala oo runtii faa'iido weyn u haya adeega bulshada degan gobolka Hiiraan, haddii aan lahayd waxbarashada, caafimaadka, biyaha, environment-ga iyo waxyaabo kale oo maxaan ku rahda iyadana runtii faa'iido u leh gobolka, iyo runtii in maaragtay abeel iyadana sidoo kale aan u jeedino dadka barakacyaasha oo ku barakacay dagaalladoo kale, khaasatan dagaalkii hadda ka dhacay oo kale maxaan ku rahdaa gobolka Hiiraan, maxaan ku rahdaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaas ka dhacay, dad fara badanaa ku qaxay, dad fara badan ayaa maxaan ku rahdaa ku dhintay oo ku nafway, dad fara badan ayaa ku agoontoobay, dad fara badan ayaa maxaan ku rahdaa dhibaato ay kasoo gaartay. Marka in la gaarsiiyo maxaan ku rahdaa dadkaas masaakiinta ah ee dagaalladu ku waxyeeloobay, in la gaarsiiyo deeq wanaagsan, in la gaarsiiyo wixii la kari karo, runtii abeelkaasna waan ujeedinay oo maxaan ku rahdaa in dadkaas loo gurmado, biyo iyo baad iyo waxay u baahan yihiin in la siiyo. Marka haddana waxa xoojinaynaa in mar labaad hay-adaha gargaarku inay u gurmadaan dadkaas masaakiinta ah oo maanka colaadaas ay ku dhacday. Maxamed Cabdi Badiil, Somali Cable TV, Beledweyne.